gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Barbara ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuc cusub oo biyo mareenno lagu sameynayo biyaha ka saara gudaha magaalada Barbara. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay warbixintana ka soo diray wariyaheena Maxamed Cabdullaahi Soofariiste. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta dhagax dhigay bilowga biyo mareenno loo sameynayo magaalada Barbara, kuwaasoo loogu talagalay inay biyaha ka qaadaan xilli roobaadka magaalada Barbara oo biyuhu si aad ay u fadhiistaan. Waxaana kala qayb qaatay dhagaxdhigga biyo mareennadaasi meeyarka gudoomiyaha gobolka Saaxiil Fahmi Cabdi Bidar. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey biyo mareennadaasi qaabka loo sameynayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbara, isagoo baaqna u diray shacabka reer Barbara oo ugu baaqay inay baneeyaan goobaha u marayo biyo mareenkaasi. Marka hore ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu himiladii aan lahayn yaan fahmiyeynay sanadka 2017 oo sameeyo degmada Barbara oo casri ah kiyoon maanta dib taagan nahay. Rajaynana insha allahu tacaala inuu noqdo inuu dhammaado intaanu sanadku dhammaanin, soo guna saabaale aanu dhammaano. Sidoo qorshaha iyagu ahaa drainage systemku wuxuu ahaa qorshe aad u ballaadhan, kharashkiisuna kharash aad u badan buu ahaa. Laakiin waxaan ku dhiiranay inaan intaan awoonna aan qaban karno inaanu qabano bilowno. Prioritygiisuna wuxuu ahaa laba qaybood: in daadka dibadda ka soo gelaya magaalada laga dugo oo dooxeeda lagu celiyo si uu badda u galo, ka magaalada gudaheedana uu galo maxaa guraada badda oo noqdo weliba mid aanay ku dhibaatoonin gaadiidkii dadweynaha iyo bani aadamku toona wax aanay ku dhibaatoonin. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa, bulshadeeda ugu baaqayaa, degmadan waxaa u dhaqaaqday horumarkii dowladdana waa dowladda horumarka. Waxaa leeyahay horumarka iyo waxqabadka dadku ha soo dhaweeyaan, ha taageeraan, waayo waxaan higsanaynaa inaynu ka kacno fadhiga oo aynu kacno xagga hore caalamku sida hore u kacay. Noloshan way soo wada mareen bini aadamku, waanay ka gudbeen inaguna inay ka gudbin insha allahu tacaala. Mashruucan qaybtiisa waxa ugu weyn ee qabanaysaa waxaan ku baysgaraysanay mashruuca TBLT-ga ayaanu ku baysgaraysanay. Inta ugu badan inta kale dooda hoose ayaa ka kacay. Gudoomiyaha gobolka Saaxiil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa isaguna maamulka dowladda hoose degmada Barbara ku ammaanay biyo mareennadaasi ay magaalada Barbara u sameynayaan, isagoona sheegay inay wax badan ka tari doonaan biyihii fadhiisan jiray magaalada Barbara dhexdeeda xilliyada roobabku ay da'ayaan. Maanta runtii farxad weyn bay tahay. Runtii markaanu kow ma aha, maanta waa bilowgii, laakiin maantii serveynka la qaadayay ayaynu hore u furnahayd oo aynu ka sheekaynay drainage-kan faa'iido ugu leeyahay magaalada iyo guud ahaanba degmada. Runtii waa ogeydeenoo sida uu maayaku sheegayay, laba qaybood bay ay ahaayeen. Qayb waxay ahayd qaybtii dooxa, waa tii nagu soo jabtay halkaa biyihii inoogu soo galeen magaalada. Taas waxay ku caddaynaysaa hadday drainage jiraan, dee biyihii inooma soo galeen magaalada, inoomana dhex fadhiisteen, dadkeennana waxyeelayeen, khasaare ma keeneen. Sidaa darteed hadaba inkoo ka duulaya maayarka iyo deegaankuba waa kuwa qorsheeyey, lana kaashanaya hay-addan GBLG-ga, mashruucan GBLG-ga waa kuwa qorsheeyey mataqaanaa in drainage casriya loo sameeyo magaalada, maadaama baddii aanu saarannahoo geerkii baddii aanu saarannahay. Waa hawl badan runtii, waxa weeyaan dadaal badan ha galaan mataqaanaa deegaanku iyo maayarkuba, laakiin waa hawl badan, kharash badan bay u baahan tahay. Dadka waxaa laga rabaa haddaba reer Barbaraad inay ku siiyaan deegaanka iyo maayarka arrintaa hormuud ka yahay. Uu rabo inay daadad kaga qaado drainage-ka ugu sameeyo si ay biyaha iyo daadadkuba uga baxaan iyo u tagaan badda u galaan. Qaar ka mid a shacabka reer Barbara oo iyaguna maanta markii dhagaxdhiggaasi la sameynayay goobta ku soo xumay ayaa iyaguna ku taageeray meeyarka degmada Barbara waxqabadyada faraha badan ee uu ka fulinayo magaalada Barbara. Waxaan ku faraxsan waxaan leh hawsha wad ka daalin, waa hawl loo baahan yahay. Magaalada biyaha fadhiista marku roob da'o waa lagu dhibaatooyin baa laga soo gaadha. Aad baan ugu hambalyeynay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynay hawsha ku dhaqaaqay. Waxqabadkeedu waa umuqda, maayorkuna aad buu waasi. Biyo mareennadan ayaa la filayaa inay wax weyn ka qaban doonaan goobihii biyuhu fadhiisan jireen ee magaalada Barbara. Maxamed Cabdillaahi Soofariiste, Somali Channel, magaalada Barbara.